waxaa goor dhaweeday magaalada muqdisho lagu dilay xuseen abuukar nuur oo ka mid ahaa ilaalada gaarka ah ee guddoomiyaha gobolka banaadir cumar finish. Dilkan ayaa waxa uu ka dhacay iridda laga galo dekedda weyn ee magaalada muqdisho, iyada oo uu rasaasta ku furay askari ka tirsan ciidamada dowladda oo isagana ku sugnaa iridda hore ee dekedda. Waxaa marxuumka iyo askariga dilka geystay soo kala dhexgalay muran, kaasi oo markii dambe sababay inuu ku baxo allaha u naxariistay xuseen abuukar nuur. Ciidamo ka tirsan booliska soomaaliyeed ayaa durbaba gaaray goobta uu ka dhacay dilka, iyada oo halkaasi ka bilaabay baaritaano la xiriira dilka iyo sida uu dhacay. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku sii darayaan in meydka askariga la dilay la geeyey xarunta CID-da. Ma aha markii ugu horreysay ee askari ka tirsan dowladda uu dilo askari kale oo uu muran soo kala dhex galay, waana dhacdo in badan soo noqnoqotay oo marar badan looga digay ciidamada. Dhanka kale, Villa Soomaaliya oo beenisay arrin la sheegay inay qorsheynaysay, afhayeenka cusub ee madaxtooyada Villa Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa markii u horreysay beeniyay in madaxtooyada ay qorsheynayso dhalinyaro baraha bulshada ka difaacda madaxweyne Xasan Sheekh, taasi oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada. Cabdikariin oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliya, ayaa arrintaasi ku tilmaamay inay aflagaado ku tahay odaytinimada iyo dulqaadka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka afhayeenka ayaa meesha ka saaraya warar si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegay in madaxtooyada qoranayso ama ay qortay dhalinyaro difaacda madaxweyne Xasan Sheekh, sida madaxweynihii ka horreeyey oo kale. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sida la wada og yahay dhaqaale badan ku bixin jiray dhalinyaro ka difaacda baraha bulshada, una faafisay dacaayado ka dhan ah siyaasiyiinta ay ishayaan, kaasi oo laga cabsi qabo in uu noqdo jid furmay oo madaxda kale qaadi doonto. Hase yeeshee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ololihiisii guulaystay ku galay inuusan cidna bartilmaameedsan doonin wax kastana hore looga socon doono, ayaa meesha ka saaray dhaqanka noocaasi. Dhanka kale, faahfaahinno ayaa waxa ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay weerar dabagal ah oo dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku socdaalayay duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan oo sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa xigay iska hor imaad toos ah oo u dhexeeyey labada dhinac, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka iyo weerarka ka horreeyey ayaa si gaar ah uga dhacay inta u dhexeysa deegaanada Janaale iyo Buufo ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta la xaqiijiyey, waxaa weerarkani ku dhimatay ugu yaraan laba askari, halka uu ku dhaawacmay hal askari oo kale. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in haatan xaaladdu ay tahay mid deggan, waxaana ciidamada la weeraray ay sii wateen socdaalkooda iyaga oo gaaray magaalo xeebeedka Marka. Dhanka kale, ma jiro weli wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda oo ku aadan weerarkaasi iyo dagaalka xigay. Intaba Shabeellaha Hoose ayaa waxaa inta badan ka dhaca dagaalo iyo weeraro toos ah oo ay kooxda Al-Shabaab ka fuliso gobolkaasi oo hoostaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.